Sultan Ali Hassan agaasimaha geeddi-socodka doorashooyinka iyo arrimaha xisbiyada siyaasadda waxa xafiiska gudiga doorashooyinka ku qabtay shir jaraa'id ayaa kaga hadlay cabashooyin ay soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka deegaanka iyo mushariciinta madaxbanaan ee deegaanka Soomaalida waxana hadaladiisi kamid ahaa inay ka cabanayaan mushariciinta madaxbanaan koob goob doorashooyinka maamulka magaalada Jigjiga ka jira in ay maamulka ama kabineega maamulka magaalada Jigjiga ay cadaadis ka sameeyaan isla markaana ay joogan goob doorashooyinka iyagoo diwaan gelin iyo maxayda kormeer iyo warbixin ka sameeya labada qodob aanaga deegaan anaga qosay labadii qodob marka saaka markii waagu bariyay si aan uga jawaabno waxaan si degdeg ah ku tagay kormeer goobii ay ka cawdeen musharaxiinta madaxbanaan iyo xisbiyada mucaaradku ee afarta qabaleed ku yaalay cabashada ku saabsan dhinaca goob doorashooyinka la bedelay goob doorashooyinku way jiraan laakiin meelahoodii waa laga bedelay waa run sababta looga bedelayna waxay noqotay dhalinyartii meesha ku sugnayd oo meelahaas ka cawday hay'adda qoraxda iyo roobka jira iyo amni ahaanba inay halis ku tahay marka in goobta laga bedelo iyaga maamulka qabaleeyada ka codsaday waana la bedelay goobihii lagu bedelayna waa la dulgeeyay oo goobo markii hore kaga habboonaa zoonasha qabaleeyada ahaba la geeyay taasi waa qodob qolyaha cawdayna waxay ku cawdeen goob doorashooyinka sanaduuqdeed meel kale la geeyay taas marka waxaan cadeynayaa sanaduuqdeena meel kale la geeyayna waxa weyn ay jiraan zoonashana lagu bedelay goobo ka habboona weliba anuu aan ku soo arkay saaka oo qodob qodobka ku saabsan maamulku inay maxay ku hayaan kormeer joogto ah ee kolle anigu ma arag wixii aan arkay baan ka hadli karaa mar waxa sheegtay in awoodini la waayay gudiga doorashooyinka ayaa awoodini waxa wiiqay shalayna waan sheegay boordi hortiisan ka sheegay xafiiskan deegaanka Soomaalidu awood buuxda oo uu ku xallin karo dhibaatooyinka deegaanka ka jira buu lahaa waxaan la wareegayseenna maaha waa wax cad waxa weeqay boordiga shanta xubnood ee u sareeyay ay laba kamid shalayna la joogeen sababta uu weeqayna iyaga la weydiinay ka laga reebo qabaleega sagaalad oo doorashada markii ay diwaan gelintu socotay 3 maalmood anigoo kormeer iska u socda aan ku arkay laba xubnood oo aan maamul ahayn laakiin aan ku tuhmay inay ka socdaan maamulka oo diwaangelin ku sameeyay dadka kaarka soo qaatay ka sameeyay meel kamid qabaleega dhexiisa automatically ciidankii baan amar siiyay meesha joogay waan qaaday gaarigeygan ku qaaday waxaan ku xiray xabsiga ku yaala maamulka magaalada Jigjiga loo yaqaan Habana baaris baa ku socota waxaan farnay inay baaristaas si qoto dheer u sameeyaan cid soo dirsatay iyo sababta diwaangelinta u sameeyeen la baaro xogteedana si rasmi ah loo soo siiyo marka xogta ay soo siiyaan baaristaas ay dhameystirantana maxkamad inaan geyno way qorshayay wixii maxay ahayd dhibaato ee soo kordhay ee laga soo cawdo markasta waxaan diyaar u nahay anagu deegaan ahaan wixii aan awood u leenahay inkastoo awooddii hadda la weeqay deegaanka u lahaa wixii awooddayda inaan si degdeg ah oo sida tan oo kale 4 saac gudaheed uga jawaabno waan idin ka mahadcelinayaa maxay ahayd ka soo qaybgalkiina shirka jaraa'id Sadaam Cabdi Xarago wararka telefishinka Star Jigjiga hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group